أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند كسود وادا ورك فيدنا مي أعلن سيدة ميديا وفيدنا مصر دي أخوضة بحساسي أي ناسو صارو فضلاً نلاتشوك حق حساسي يا قبل كبنا هدير أو كرد واقعي قوان أغا سيدارة يا حيسة دي تاقنية دي سلامر كاسنة عالي جار كجرة أو مركلة وحنجبي بنام بحياش الله فيلا يو إن لغو قبت مقالة مقدشو أسيغو هنا شايغي إن وزارة دا أمنيغا إيسان كأمر قادن دونين مامولك قبل كبنادر مامولك قبل كبنادر أوها تاني حيسة دايكالة دا حيسو حكومة دوهو قاميو رئيس الوزاري محمد حسين روبلة قار أهان وزارة دا أمنيغا أياكو دواقي قو آنكالي أو أغو سيدداري كرا حيسة دا تاغن قدومي كو حيغين كأمنيغا يسياسة دا قبل كبنادر علي جاب كو جرى وشير جرايد كو قبتي مقالة دا مقدشا يا شايغي إن عيد آنان أهين مامولك قبل كبنادر حد كدب لغلا تعامل دونين أريمها مقالة دا مقدشا قار أهان أمنيغا علي جاب كو جرى أوسي تو سوير أغو قادي حكومة دا أيات المامي إن انتا لغو جرى دور شدا وقبل كبنادر أمدح بنان يهي تلديسة إيو أمنيغا قدها waxa uu yiri inta doorashada lagu jiro maamulka gobolka banaadir wuxuu u madax bannaan yahay taladiisa siyaasadiisa iyo amnigiisa ma jirto qof kale oo arintaasi amniga ku saabsan lagala tacaamuli karo nooc kasta oo ay tahay ayuu yiri Cali Jaab ku jiray taa oo loola jeedo lagala matashan doono Roble iyo wasiirka amniga 300 milyan Cali Jaab ku jiray oo ismooday in uu madaxweyne maamul goboleedka yahay gobolka banaadir ayaa mar kale hanjabaad hawada u marsiyay bulshooyinka doonaysa in ay muujiyaan dareenka ay ka qabaan dhowaane maxamed abdullahi farmaajo sidoo kale wuxuu intaas ku sii daray waxaan ula simanahay wasaaradda amniga sida gobolada kale ee soomaaliyeed hadii aan waraaqaha wasaaradda amniga ka socon karin boosaaso dhuusamareeb jowhar iyo baydhabo ma jirto sabab culays gaar ah loo saarayo gobolka banaadir ayuu hadalkiisa sii raaciyey guddoomiye ku-xigeenka amniga Cali Jaab ku jiray si kastaba ha ahaatee taa sharaf dhac weyn ayay ku tahay wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble dhinaca kale wuxuu soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay odayaasha dhaqanka ee dib loogu dhigayey dibadbaxii ka dhanka ahaa isku daygii afgambi ee farmaajo wuxuuna sheegay in ka maamul ahaan ay tahay sababta ay u diideen amniga caasimada dartiis hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay hadallo kulul warbaahinta isku marinayeen madaxda gobolka banaadir iyo wasaaradda amniga oo horay u shaacisay inay iyadu fasaxday dibadbaxa nabadeed ee haatan dib loo dhigay si kastaba haddii uu sii socdo dagaalkani siyaasad waxay saameyn kartaa amniga caasimada iyo wada shaqaynta xukuumadda iyo gobolka uu ku xidhan yahay fila soomaaliya si kastaba ha ahaatee haddii mar kale banaanbax lagu dhawaaqo kooxda fila soomaaliya waxa ay samaynayaan qaraxyo xooggan isla markaasina shacabka soomaaliyeed waxa suuqayo taa waxayna dusha u saarayaan mucaaradka saacadaha soo socda waxaa la filayaa in ay jawaab degdeg ah ka bixiyaan guddigii qabanqaabada banaanbaxayaasha iyo wasiirka amniga oo dalka oo idil amnigiisa dusha ka saaran yahay dhinaca kale cumar cabdirashiid iyo cabdiraxmaan faroole oo jawaabo kulul isdhaafsaday ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke iyo madaxweynihii hore ee puntland cabdiraxmaan maxamed faroole oo ka wada tirsanaa guddiga siyaasiyiinta iyo odayaal magaalada boosaaso u tagay xalinta dagaalkii ka dhacay ayaa hadallo isu mariyey baraha bulshada labadaani siyaasi oo ka soo jeeda puntland kana mid ahaa sanataradii baarlamaankii tobanaad ayaa isaga hor yimid qaabkii loo xalinayo xaaladda magaalada boosaaso oo dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka puntland iyo kuwa hay-adda b s f ee uu hogaamiyo maxamuud cabdullaahi diyaano isku dhaca labada oday ayaa ka soo bilowday bayaan ay boosaaso ka soo saareen siyaasiyiinta cabdiraxmaan faroole cabdiweli gaas guddoomiyaha golaha wakiilada puntland iyo cumar cabdirashiid oo looga hor jeeday go'aankii ka soo baxay isimada gobolka bari oo la saftay dhinaca agaasimihii hore ee b s f ta cumar cabdirashiid ayaa iska fogeeyey bayaankaasi kuna sheegay inuusan waxba kala socon wax talo ahna ku lahayn taasoo ka caraysiisay cabdiraxmaan faroole oo ku eedeeyey cumar cabdirashiid inuu ka mid ahaa guddigoodii laguna wargeliyey bayaankaasi madaxweynihii hore puntland cabdiraxmaan faroole oo magaalada qardho ka hadlay ayaa sheegay in cumar uu markii hore ka tegay iyadoo ay doonayeen inuu la joogo kadibna uu qoraalkoodii war ka soo daba tuuray oo ay fahmi la'yihiin ujeedkiisa wuxuuna beesha uu ka soo jeedo kula taliyey inuusan siyaasad dambe ka soo doonan beeshiisa filan waa ayay la tahay inay xurnimo ku joogaan ciidda dalkooda hooyo kadib sanado ay sifa aan sharci ahayn ugu soo qaateen xabsiyada liibiya waxaan ka nimid caasimadda liibiya trablis xabsiyadeeda ugu dhaadheer daarushaka goorshacaar iyo shaarisaawiya aada iyo aada baan u faraxsanay maadaama aan ciiddaydii dalkii iyo ciiddaydii hooyaday iyo dalkayga iyo dalkayga in xorriyadooda ay helaan dalkoodana dib loogu soo celiyo 79 muwaadin ee ka soo degay garoonka Aadan Cadde
waxay ka dhalatay kulan 29kii December 2022 Istanbul ku dhaxmay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxweynaha golaha madaxtooyada Liibiya mudane Maxamed Yunus Al-Menfi kulanka oo daarnaa xoojinta iskaashiga iyo sidii ay xurriyadooda u heli lahaayeen muwaadiniinteena ku xiran Liibiya inta wallahi hortaadiyan maanta aan shucubtada iyo dareenka ka hadlo dalkayga aad baan ugu faraxsanahay maashaan imid Soomaaliya waxaan u sheegayaa in ay mar walba qani tahay waay maanta anigu Soomaaliya ka tagay dalkayga waxaan isbedel ciyaar ciyaara laakiin maanta waxaan ogaaday in aan muwaad Soomaaliyeed oo dhab aanan waayahay waxaan u sheegayaa dhalinyarada ku fikiraysa in ama ay taariba ama ay dalkooda ka tagaan waxa lay dalkina waxay dhidhaan tahay majisto Soomaaliyana aan walaal tahay aan leeyahay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad baan u mahadcelin lahaa sayna runtii walaal naftayda xataa diimad ilaa ugu jirran jiraya madaxweynaha waxaan leeyahay Soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikirsaa in ay taariibeed ay dalkooda ka tagaan walaal maanta dalkooda aad u dhaanta ama wax u dhaama ma jiro calankaygana waa jaalaha Soomaaliyana walaal tahay ka baxaya Soomaaliyana walaal tahay waxaa si daal iyo quus aan lahayn uga socda dadaal xoogan oo dalka dib loogu soo celinayo dhibanayaasha Soomaaliyeed ee ku jira jeelasha caalamka qorshaha baadi-goobka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhiban xabsiyada caalamku waxa uu qayb aan ka go'in ka yahay siyaasadda ka jawaabidda baahiyaha dadweynaha ee madaxweyne Farmaajo dalka ku soo hoggaaminayay tan iyo Febraayo 2017 waqtiga uu hoggaaminta dalka loo dhaarshay madaxweyne Farmaajo waxa uu xoogga saaray sidii dalkooda dib loogu soo celin lahaa dhammaanba muwaadiniinteena ku xiran dalalka caalamka si ay qayb uga noqdaan geediga dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya mar waliba oo madaxweyne Farmaajo helay casuumaadaha madalada iyo shirarka dalalka caalamka ku lafagurayaan ajendayaasha markaasi taagan waxa uu ahmiyad gaara siinayay la kulanka hoggaamiyaasha ay dalalkooda ku xiran yihiin muwaadiniinteenu si ay u helaan fursad u dhiganta tan ay haystaan muwaadiniinta kale ee dalka ku nool qorshahan oo dowladdu gelisay dadaal dheer iyo waxa uu soo bilowday 23kii Luulyo 2017 xilliga oo dalka dib loogu soo celiyay tiro ka mid ah muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee ku xirnaa dalka Itoobiya 12kii Diseembar 2017 waxaa sidan oo kale dalkooda loogu soo celiyay maxaabiis ku xirnaa jasiiradda Seychelles 8 Maaj 2018 maalinimada xada ayay ahayd markii dowladdu ku guuleysatay in madaarka Muqdisho ay soo cagadhigato diyaarad sidey muwaadiniin badan oo ku dhibaataysnaa xabsiyada dalka Hindiya sidoo kale dalalka maxaabiista Soomaaliyeed oo ay ku xirnaayeen isla markaana lagu guuleystay in dalkooda dib loogu soo celiyo waxaa ka mid ah Iiraan iyo dalka Sacuudi Arabiya dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale ku hawlan soo deynta maxaabiis badan oo ku jira dalal badan oo caalamka ku yaala dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.